aqoonyahanno siyaasiyiin mas-uuliyiin hore iyo madax kala duwan iyo dadweynaha kale ayaa waxay si weyn uga hadleen hadalkii ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee ku aadanaa dekad uu waqtigan adeegsado iyo sidoo kale hadalkii uu ku taageeray xildhibaan maxamed abib oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland isagoo soo dhaweeyay maalgashiga Itoobiya ay ku sameynayso dekadda Sayla haddaba hadalkan ayaa waxa uu dood weyn ka dhaliyay bulshada dhexdeeda baraha bulshada ku kulanto Facebook iyo Twitterka ayaa arintan aad ay uga hadleen dad bulshada dhexdeeda caanka ah kuwaasi oo ka hadlay qadiyada Sayla haddaba waxaynu ku eegi doonaa sida ay dadku ugu falceliyeen hadalkii ka soo yeeray xildhibaan maxamed abib oo ku taageeray hadalkii ra'iisul wasaaraha Itoobiya awala shirwac wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Soomaaliland oo arintan ka hadlay ayaa bartiisa Facebook ku qoray sidan ninka yiri Itoobiya ayaa ku wareejinaya Sayliic waa nin aan waxba akhriin waxaan ogolahay in Itoobiya oo walaalaheen ah ay maal gashan karto oo ay sheer yeelan karto isii kartana dekadda Sayliic heshiis uun baana u ah lama dhayrsan karo fariimaha isdaba jooga ee ka imaanaya madaxda Itoobiya ee ku aadan xaqnahaanshaha in Itoobiya hesho meel ay badda cas ka gaadho sidaasina waxa yiri siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur aqooyahan Faisal Roble oo ka mid ah aqooyahanada ka soo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka falcelinaya hadalka xildhibaan Maxamed Abiib ayaa bartiisa Facebook ku qoray hadal u dhignaa sidan dadka ayaa wuxuu sheegaya Itoobiya ma doonayso dekad ay maal geliso ama ay kareysato waxay rabtaa dekad ay iyadu leedahay oo aanay kare ka bixin ee ninki Itoobiya dekad siinayo adiga ayay ku jirtaa Maxamed Cali Xirsi Obama oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliland hadii ay ka jawaabi waydo hadalkii Abiy Axmed in qaar ka mid ah dadku ay si khaldan u taageeri doonaan mowqifka Abiy waxana uu yiri xukuumadda Soomaaliland waxa waajib ku ah inay ka jawaabto hadalka ka soo yeeray Dr. Abiy Axmed oo si bareer u soo hadal qaaday mid ka mid ah badaheena una xiray koob taariikhi ah waxa durbaba muuqatay in shacabkii Soomaaliland ay ka hadleen kana doodayaan hadalkii Abiy Axmed kadib markii ay dhageysteen qodobadii uu ka jeediyay baarlamaanka haddii xukuumadda Soomaaliland ka jawaabi waydo waxa la arki doonaa shacab badan oo si khaldan wax u fahmay iyo qaar cadaw ku ah jiritaanka Soomaaliland kuwaasi oo taageeri doona Dr. Abiy mowqifkiisa buula qareen roobla dheera oo ah weyney reer Sayliic ayaa tiri Sayliic micna gaar ah ayay ii leedahay waayo taariikh ayay iigu fadhidaa kasoo waa goobtii 19 ogaas ee beesha ciise lagu buqray waxaan soo dhaweynayaa maalgashiga ay ku buhoobaan shirkadaheennu Sayliic Soomaali baa leh iyadoo ha maalgashato oo ha soo urursa lacag ay ku samaysato sida shirkada DP World oo kale xildhibaan Cabdikariin Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa yiri dekadda Sayliic waa dekadda labaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland waana dekad taariikhiya oo ku taala goob istaraatiijiyad ah waxaanay u taagan tahay mid ka mid ah dekadaha mustaqbalka dhow u adeegi doona wadamada gobolada iyo Afrikada dhexe ee aan badda lahayn waana khayraadka Soomaaliland ay leedahay Afrika iyo adduunkaba u kala macmiilayso Sayliic waa qayb ka mid ah Soomaaliland oo aanay ka maarmi karin wax wada qaybsigeedana waxa go'aamin kara Soomaaliland oo kaliya sidaasina waxay idhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliland Cabdikariin Maxamuud Caateeye oo bartiisa Twitterka ku soo qoray Jaam Cabdi ayaa isaguna bartiisa Twitterka waxa uu ku qoray waan hubaa inay jiraan wax la yiraahdo xoog ay Itoobiya dekad ku doorayso laakiin sidee baynu qaran ahaan dib u dhis ugu samayn karnaa oo aynu u maalgelin karnaa dekadda Sayliic si la mid ah dekadda Berbera macmiil si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xadi lahayn fadlan ku shubo 4,000 oo u dhiganta 24 saacadood garaac xidig 101 afar gees dooro nooca lacagta kadib dooro unlimited dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood kadib geli lambarkaaga kadib pinkaga Somtel waa shirkadda dadweynaha